Madaxweyne Robert Mugabe oo ahaa hoggaamiyihii xorriyadda waddanka Zimbabwe ayaa geeriyooday isagoo da'diisu kor u dhaafayso 59 sano jir. Waxaanu xilka wareejiyay sanad ka hor. Waxa uu u dhintay xanuun muddo badan hayay Mr. Mugabe. Waxaa xilka looga qaaday Afghanbi military bishii November ee sanadkii 2017, taas oo soo afjartay xukunkiisii socday in ka badan 30 sanadood. Wasiirka waxbarashada Zimbabwe ayaa Twitter-ka ku soo qoray nabad ku soo noqo Robert Mugabe. Waxa uu dhashay 22-kii February 1994, xilligaas oo Zimbabwe loo garanayay Rhodesia. Waxa uu xabsi ku jiray in ka badan 10 sano kadib markii uu eedeeyay dowladdii gumaystihii Rhodesia sanadkii 1964. Sanadkii 1913, isagoo xabsi ku jira ayaa loo doortay madaxweynaha xisbiga ZANU ee Zimbabwe, kaas oo uu ka mid ahaa aasaasayaashiisa. 1924 ayuu dhashay. 1964 waxa uu xabsi geliyay dowladdii gumaysiga ee Rhodesian. 1980 waxa uu ku guuleystay doorashooyinkii dhacay ee xornimadii kadib. 1996 waxa uu guursaday Grace Muturi. 2000 waxa uu ku guuldareystay afti kadib markii ciidamo taabacsan ay weerareen beeraha cadaanka. 2008 kaalinta labaad ayuu galay doorashooyinkii guud ee ka dhacay dalkaasi. 2017 waxa uu xilka ka madaxweyne ku xigeenkiisii Emmerson Mnangagwa iyo militariga.